magaalada London waxaa lagu soo gabagabeeyay shir looga hadlayo khayraadka shidaalka ee dalka Soomaaliya. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay shirkadda Spectrum ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilada ka socda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Ujeedka shirka ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa soo bandhigidda sahanka la xiriira shidaalka gunta badda Soomaaliya oo ay sameysay shirkadda Spectrum. Sidoo kale waxaa shirkani ka soo qayb galay shirkada waaweyn oo daneynaya inay maalgelin ku samaystaan shidaalka Soomaaliya islamarkaana ay soo saaraan shidaalkan maanta lagu soo bandhigay goobtan. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah dadyowga Soomaaliyeed ayaa waxay aaminsanaayeen in shirkan uu yahay mid lagu xaraashayo. Haddaba wakiil ka tirsan shirkadda Spectrum oo aan weydiinay inuu shirkan yahay ujeedkiisa mid wax lagu xaraashayo iyo in kale ayaa waxa uu yiri: No. The oil and gas cannot be sold. Maya, shidaalka iyo badroolka Soomaaliya waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed, waana hantidooda, si fududna laguma gadi karo. Taasi waa muhiim in la ogaado. And by the time it is produced, then you share the benefits. So that is being done. There is no sale taking place today. Waxaa sidoo kale aan weydiinay wakiil kale, Katarina, oo ka tirsan shirkadda Spectrum, ayaana iyadana weydiinay muddo intee leeg ayuu qaadanayaa soo saarka shidaalka dalka Soomaaliya. Waxayna tiri: waa fursad aad u weyn. Waxayna qaadan kartaa in shidaalka la qodo 12 sano, taa oo miro dhalkeeda ugu horreeya la gaari karo. Waana fursado bannaan oo loo baahan yahay in ummadda ay ka faa'iidaystaan. Going to be entering in one of the last super basins that is still available to explore. Gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheikh Muday ayaan waxa weydiinay ujeedka shirkan wuxuu ahaa, wuxuuna yiri: waa mahadsan tahay oo kale balaada idinkaga mahadcelinaya. Shirkan shir muhiim u ahaa Soomaalina faa'iido ugu jiro ahaa. Kaliya waxaa lagu soo bandhigayay on waxa Soomaaliya ay haysato oo dhulka gudihiisa ku jira inay ogaato, adduunkana la ogeysiiyo. Adduunkiina waa la ogeysiiyey in faa'iido badan Soomaaliya ay haysato. Shirkaas intaas unuu ku saabsanaa. Waxaan kale oo warar kale iska sheegsheegayaan wax meesha ka jira ma jirin. Honkaybal, aad buu waad joogtay, waad arkaysa meel wax lagu iibiyo maad arkaysa, meel wax lagu kala saxsaxdi maad u jeeday. Waxaas waa iska barabagaando oo la siyaasadeeyo iska ahayd. Annaguna ma nihin dad oo waxaas ku dhaqmay ee dhaqankaas lahaa. Ummadda waxa ay leedahay khiyaamo inayn manihin, mas-uuliyadaana laga saar. Laakiin maanta faa'iido weyn meesha ka jirtay waxay ahayd Soomaaliya faa'iido haysatin adduunka la ogeysiiyo ahaa. Faa'iidadaas adduunka la ogeysiiyo Soomaaliya hadday soo baxaan, adiga laftaada ka faa'iiday, waana mahadsantaada. Ugu dambeyntiina, wasiirka badroolka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaana waxa wax ka weydiinay ujeedka shirkan kusoo gabagabooway magaalada London, wuxuuna yiri: waa mahadsan tahay Honkabel TV, waan u mahadcelinayaa. Shirkan waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa shirkadii heshiiska ay kula jirto oo samaysay saameynta badda Soomaaliya. Shirkan waxaa maanta, sida aan hore u ballanqaadnayba, lagu soo bandhigay macluumaadkii laga aruuriyey sahamadii laga sameeyey badda Soomaaliya ee shidaalka ku saabsan. Maantana ummadda Soomaaliyeed haddii hore loo dhihi jiray looma soo jeedo, maanta adduunka dhan waa u soo jeedaa. Way arkeen shirkadihii caalamiga ah ee shidaalka in Soomaaliya ay lagu arkay sahamadii laga sameeyey dartood in laga heli karo shidaal. Runtii cid kastoo Soomaaliyeed oo maanta shaki ka qabta in xaraash maanta uu jiray, ayaan rabaa inaan meeshaan fariin uga diro: xaraash ma jiro ummadda Soomaaliyeed. Xoolaheedii iyo hantideedii la xaraashi maayo. Ummadda Soomaaliyeed hantideedii waxay ku bixaysaa jidka saxda. Dadka bannaanbaxayna waxaan leeyahay waa inay ku kalsoonaadaan xukuumaddooda. Waxaan u ballanqaadaynaa in ammaanadiina loo dhiibtay sida ay u tahay, naga soo baxayno. Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Hon Cable, magaalada London.